kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karoon warka TV-ga wadaag ciidamada la kala dhaxdhigay beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in guddiga cusub ee doorashooyinka ay ka buuxaan xubno ka tirsan NISA natiijada doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex oo la soo saaray xisbiyada mucaaradka maamulka Soomaaliland oo sameystay xisbi ay ku midaysan yihiin dowladda Mareykanka oo sheegtay dalal Soomaaliya ay ku jirto in ay dhaqaale siinayso xubnihii laga soo cabday ee guddiga doorashooyinka oo liiska laga saaray qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynagaynta.